filmada marka ugu dambeyn aan rabayna soo gabagabeeyo waraysiga qolkan aynu ku jirno waxaa nagula jira nin dowladda Uganda ka socda oo ciidamada AMISOM ka mid a maadaama aad tahay mas-uul soomaaliyeed oo haya howl qaran aanan ognahay adduunyadu sida ay sirta iyo u kala qarsato waxaana la ii sheegay madaxweynaha laftiisa in xafiiskiisa uu nin laba nin oo ugandays ay waardiyaashu iska mid yihiin soomay haboonaateen aan u og nabadgeli darada waddanka ka jirta iyo aamin darada lafteeda in raggan ajnabiga ah ilaaladoodu ay dibadda ku ekaato oo gudaha rag soomaali ah reerkaagaba ha ahaadaani ay kugula jiraan dadkan waxay qaabilsayeen amnigaas xagga waxaa heshiis ay dowladda la gashay hal dumarka inta joogaan adiga oo kale markaad joogto waay qalabkan ay joogaysa ay soo imaanee lakin inta kale dadkale bannaanka lakin markii qalabayntani waxaan ay yimaadaa gudaha shirkadan security adiga may hawsha ay hayaan miyaan qof soomaali qaban karin karaa lakin hadda ilaa hadda haysteen